ergeyga gaarka ee xogeyaha guud ee qaramada midoobey katrina oo ah xogeeya cusub oo muddooyinkii u dambeeyey socdaal ku joogtay somalilan isla markaana la kulantay qaar ka tirsan madaxda dalka ugu horeeya madaxweynaha somalilan ayaa sidoo kale waxay la kulantay salaadiinta somalilan salaadiintaasi ay la kulantay ergeyga gaarka ee xogeyaha guud wax ka mid ahaa suldan xasan suldan cabdilaahi suldan cabdiraxmaan

iyowafdigii ay hogaaminaysay sideedio tobankii bishuw ka dhacay magaalada hargeysa caasimada jamhuuiyadda somalilan hotel ambasador tobankii subaxnimo laba qodob baanu daaranaa ujeedka aan ula kulannay marka hore qodobka koobaad waa soo dhoweyn maadaama ergeyga gaarkay jamciyaaquruba xogayaha guudha jamciyadda qurubaha ka dhaxaysa marwe katrina ay ku cusub tahay shaqada ooay joogtay haatan muddo lix bilood ah oo aanan hore isku arag kulankii koobaadna uu ahaa kulanka kan ka qabsoomay somalilan caasimadda hargeysa sideed iyi tobanka bisha soo dhoweyn baanu arrinta koobaad ahayd mawduuca koobaad soo dhoweyn waxaa kale oo ku lanhnaa sidii xal loogu heli lahaa oo nabad waarta loogu soo dabaali lahaa gobolka sool gaar ahaan degmada laascaanood oo maanta aynu ognahay dagaalada ka jira sidii xal waara loogu heli lahaa oo ay gacan insha allahu yani taalada warbixinteedii baanu siinay يبرح كي كل دوينة حضر نهاية صلاة الدين تسوي مال كل كاسر روح كسر لما ذي سفكرت يو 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 يشوف ولاكسن يو يو أيك سر لما وبالله توفيق سلام عليكم ورحمة الله